محمد يا رب صل على نبي محمد sabada xuska 12ka mawlidka oo ah maalinka uu dhashay nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada istanbul ee waddanka turkiga munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa culimaadiin dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool dalka turkiga goobta ay ka dhacaysay munaasabada waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed iyagoo ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay maalinkan bisha mawlid oo ku asteysan bishii uu dhashay nabigeena maxamed nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee sanad kasta waxaa laga xusaa soomaaliya iyo dalal kale oo ay ku nool yihiin soomaalida bishiir cabduqaadir tv ga shabeelle dalka turkiga